inkastoo magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ay tahay magaalo aad u qurux badan in ka badan 27 sano oo dagaal ahna ay magaalada muqdisho kasoo kabanayso haddana mararka qaar xaaladdu waa isbedeshaa bulshada quruxda badan aad gadaashii ka daawanaysaan ayaa mararka qaar ama daqiiqad walba waxaa isku bedeli kartaa mid dhibaateedeeda leh ha yeeshee xilligan oo kaleeto magaalada muqdisho waxaa ka jira jawi aad u qurux badan ilaahay waxaan ka rajaynayaa in magaalada muqdisho aanay mar dambe qarax ku soo laaban jawi aad u qurux badan iyo gaadiid haddii jeeraale bidix imilgi suqdhaa dhaafaya ayaadna ku arkaysaa galabtii markaad booqato waddooyinka caanka ah ee magaalada muqdisho muqdisho waxa ay ku sii socotaa amaba ay hiigsanaysaa magaalooyinka dhiggeeda ah ee ku yaala guud ahaan caalamka gaar ahaan waxay haatan isku diyaarinaysaa caasimadda dalkeena in ay la tartanto Nairobi iyo Addis Ababa oo intii magaalada muqdisho ay burbur iyo dhibaatooyinka kala duwan ay dul huwanayeen iyaguna amni iyo dhismooyin horle lagu sii kordhinayay ha yeeshee inkastoo taasi ay jirto jawi quruxoonna uu magaalada muqdisho ka jiro haddana mararka qaar magaaladu waxa ay wajahdaa dhibaatooyin dhinaca qaraxyada ah taas oo mararka qaar ay dad badan ku dhintaan qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira dhinaca amniga ha joogte laakiin waxaa soconaya horumar aanan marna hakin karin dhibaatooyinkaasi ee mararka qaar ka dhaca caasimadda soomaaliya ee muqdisho galbaha qaar marka aad marayso waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho waxaa kugu soo dhacaya muqdisho oo si weyn u sii kobcayso isla markaana yeelanaysa guryo cusub oo aad u qurux badan goobo ganacsi oo hor leh iyo sidoo kaleto waxyaabo muhiim u ah bilicda magaalada muqdisho in ka badan 3 milyan oo qof ayaa la wariyaa in magaalada ay ku nool yihiin walow aan tiro rasmi ah laga hayn dadka guud ahaan ku nool magaalada muqdisho haddana tirada qiyaasta ah ayaa intaasi sii cagacagaynaysa quruxda caasimadda iyo sidoo kaleto dadweynaha ku nool oo iyana la qabsaday dhibaato walba oo soo martay iyo u dulqaadashadeeda ayaa si weyn wax uga bedelay magaalada muqdisho haddii aan ka hadalno dhinaca amnigu hadda ma jirto dhibaatooyin weyn oo muuqanda oo dhinaca amniga la xiriira ha yeeshee qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee soo mara magaalada muqdisho isla markaana quluubta shacabka muqdisho ku reeba mahadhooyinku ha yeeshee haddana amniga iyo horusocodka dadkeenu taasi ma aha mid ay hakad gelisay isku soo wada duubo mararka qaar marka aad marayso muqdisho waxaadba moodaysaa inaad joogto magaalada ugu quruxda badan qaaradda Afrika dib ayay u soo kabanaysaa dadkuna waxay ku dadaalayaan tiigsashada horumar aad u qiimo badan iyo amni lagu tanaadayo magaalaasa geeda tigsata haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada muqdisho oo aan wejiyadooda ka dareemayay weli in ay qalbiyadooda si weyn uga muuqato wixii ka dhacay 29-kii bishii Oktoobar ee maalmo un ka horna dhaaftay ayaa haddana dadka qaarkood aan weydiiyey bal xaaladda caasimadu waxay ku jawaabeen sida tan waayahay wuxuu dhaweynaa markii ugu horeysa Darwish Media Group marka labaad magaalada muqdisho aynu joogno wataxadda quruxda badan markaad aragtide wadooyinka ilaahay noo siyaadiyo waa amaankeeda annaga alxamdulilah bal hadda markaad ma ka hadlayo maalmihii aan soo dhaafnay sabtidii murugadii laakiin bal jawiga ka waran galabta oo kaleeto magaalada wallahi galabta jawigu ma aha laagi maantahayhadda meeshaan joogno waa magaalada meeshaoo fiyaalaheedia marka jawigu si macan bay sudhex socdaa laakiin xasuusta dhexdeeda ka duwaxayso qulubtan waxay dareemaysaa wax maarata aad iyo aad aad iyo u reebay aad iyo aad uga salaytoo ka waranaadiyaad tusaale ninkii magaalada muqdisho qarax iyo dhib iyo burbur leh dhegihiisu ay maqli jireen oo galabta oo kale inta baawur looga dejiyo dabadeedna jawigaas aanu macaaniyo ilaahay baa ku mahadsane nabadani wanaagan arkaa xusadahay baa isleedahay nigu maxay qarax iyo beeni magaalada ugu sheegi jiray waaba saane u macaan maxay noogu sheegayn buu leeyahy wuxuu leeyahy maxay dhibaatada noogu sheegaa aadiyaad qaraxda ka jira maxay leeyahy inta xun bay soo sawiraan waa dad xun dhacdooyinkan adduunka o dhan bay bay ka dhacaan laakiin muqdisho 20 sano ka hor hadda marka galabtii
دوق مركز ساق مرتيب وساوي في رصيد هذا اللي بقي يعني هذا باورت ما هي هذه يا هذه يا مرك مقالو قروح بنا اسم يسوع way yahay aan kula kaftamay mootada bal macaamiishaadi iyo sidii hore markii la yiraahdo jawiga ma ka waran suuqeeda iyo sida dadku raacaan ma badihi mise sidii hore ficnaad ka dhawayn hadiyad marka galabti magaalada qurux badan tahay galabti waa bar waxa weydinaya xaalada iyo jawiga iyo suuq yahay warjaal yaa soo dhawaada galab wanaagsan aw garduub hadiyad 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 soo dhawow saaxiib baa waqti iska jirada ay muhiimsanay waayahay waraana ku soo laabanay ku imaanay warne waxaad iga warantaa magaalada Muqdisho jawigeeda galabti xaaladeeda ka warramay saaxiibyal bajaj baa wadaane haye waa okay sooma magaalada galabti waa quruxoon tahay marka laakiin marar qaar baa laga yaabaa inay si noqotee laakiin aad amnigeedi waxay aad u fiican tahay insha Allah dagdag waa sooma haye mootada ma faar ma jiree daraa soo dhawow haye warninkaas hadda u jeedo waa saaxiibkay waa soo qabta markaad aragtaan waxaan ku idinayaa soo dhawow bataaj laartay su'aal gaar ah ku idinayaa magaalada Muqdisho waa magaalo qurux badan soo kabmayso bal galabti markii magaalada la maray quruxdeeda ka waran maasha Allah aad waa wacan alxamdulillah soo qurunaay aad iyo aad waxa aad ka maqan ila anaga hayo aad iyo aad dadka ila kuma daraa inta lama tan Allah naxariis Allah Allah naxariis marka magaalada galabti oo kareeto jawiga saa qurux badanaa maasha Allah macaan laaw marka wadadu nadiif ah adoo rakaab wadato bajaaj walu raaxaysanaya aad iyo aad la dheer sasan garab ugu leeyso saaxiib way yahay waxaan filayaa in muuqaal aad u qurux badan oo ku saabsan magaalada Muqdisho aad ka daawateen Darwish Media Group ilaahay waxaan ka baryaynaa in amniga dalkeena uu mar walba sare u qaado qaraxyada iyo dhibaatada ka jirta caasimadda iyo guud ahaan dalkeenana in uu ilaahayna daafiyo laakiin magaalada Muqdisho waa meel aad u qurux badan 20 sano kadibna dib ayay u soo kabanaysaa Cabdi Wahaab Aadan Cabdiraxmaan Darwish Media Group Muqdisho